مناسبات سوين لوسو أغاسيمي أو أي كسو قيب غلين حلبانو سياسيين أقويهانو قرب جوكتي قيبها كل دوان أي بلشادة صوماليات أو لوغو دواقي أي برنامج لوغو مغا عداري ديمقراطية دي يلدقالن كمسوغ ماسوغا أو أسو دياري وزيركي هورا أي هوبكا ديجستا يجيهن تمليشيو ينكا أي دولة دكو ميلغاركا أي صوماليا فرحان علي محمود أي أكد عداي مغالة دي مقدشو برنامج كان لوغو مغا عداري ديمقراطية دي يلدقالن كمسوغ ماسوغا أو أي انتي كسو قيب غشي الرياقين ayaa waxa ugu horeen warbixintii daahfurka barnaamijka ka jeediyay munaasabada farxaan cali maxamuud oo ah maskaxda ka dambeysay in barnaamijkani laga hirgeliyo Soomaaliya wuxuuna shaac ka qaaday in barnaamijkani ay ugu tala galeen inay kula dagaalamaan wax kasta oo xumaata oo dalka Soomaaliya dib u dhigay waxa aynu suuri doonaa la dagaalamaynaa oo aan maanta dagaalkooda cadeysanaynaa waxa weeye waxa la leeyahay xumaa ee dalka kan 20 sano oo dowlad la'aan ah أي أصور دماغي لحي لباتن كي بيشتا إسلام أركانا كونتن سنة أو قرن نمو وح أي نكه هنا بربر أهم ويان أنا يجرين يدنا أي أصور دماغي سنة كي دوا برنامج كان وح مجا عسلي له ذا أفصل مالي أهان برنامج كا ديمقراطية دا يلا دجالن كا مسق ماسقة طبعا فرحان علي محمود وزيركي هوري هوب كدغيستا يجين تمليشيوينكا ايا سيدو كلا شاعكا قاضي ان اي قودهان لشاقين دونان قيبا اكل الدوين اي اي دولد دو سومالياتكا كوبانتاي جنع ستادا اقوي يهندا سياسيين تا لقنكا لالين يرادا اي باش عالم كبا اينا كلا شاقين ايان سيدي لولد دقالا ملاها ديباتوينكا كدشي مسوق ماسوقا اي دانها دادكا اي دالكا سوماليات ريقادي اي علماء الدين وضياشة عيد كفتايان الله شغينا أو إن بها عليك تي أن أقرب سينا سيدان أمبادة الصوماليات أن أغوست سويلهين مصوقة دي نوريغي xildhibaan abdii xaashi abdullahi oo kamid ahaa xubnihii ka hadlay munaasabada loogu dhawaaqay barnaamijka dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa shaac ka qaaday in barnaamijkani uu yahay barnaamij ay bulshadu horey ugu baahneyd ayna haatan si fiican u soo dhaweynayaan xisbiga hadda farxani noo soo jeediyay oo kale hadii uu hirgalo oo uu noqdo xisbi dimuqraadiya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed dhowraya musuq maasuq la dagaalamaya oo diidaya inay koox yarina cirka u kacdo dadweynana oo dhulka hoose daadsanaa xildhibaan professor maxamed cumar dalxa wasiirkii hore ee dhaqan celinta iyo arrimaha bulshada oo sidoo kale ka hadlay munaasabada looga dhawaaqay barnaamijka dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa bulshada Soomaaliyeed u jeediyay marti uu ku cabirayay taageerada uu mudan yahay barnaamijkan maanta lagu dhawaaqay wuxuu yiri halka Soomaaliyeed waxa uu ku jiraa saddex hadii la helo midka ugu horeeya wuxuu yiri nin quman qweyntiisa hadii ninkii quman ee toosan ee wax wanaagsan umada u horseedaya la garab istaago la qoweyo fikirkiisa iyo aragtidiisa sida walaalkayga farxaan mid dawlaymiid oo kale Soomaaliya xalba loo heli karaa gabagabadii barnaamijka ayaa waxaa soo gabagabeeyay wasiirkii hore ee gaadiidka badda iyo dekedaha professor maxamed abdi gandi wuxuuna sheegay in barnaamijkani maanta la soo bandhigay uu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinka ragaadiyay qarnimada soomaaliyeed marka waxaa weeyaan waxaa jiri jiray waayihii hore lix kun oo sano toddoba kun oo sano ka hor waxaa jiri jiray dad yar oo ummadda ay la nool yihiin haysta marka waqti dheer markii ay arrintaasi ay socotay dadka waxaa lagu magacaabi jiray afka Greek-ga waxa la yiraahdo oligarchy barnaamijkani uu maanta ku dhawaaqay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Farxaan Cali Maxamuud ee ku saabsan barnaamijka dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ku soo aadaya xilli ay dilootay dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya musuqmaasuq baasan Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho